ninka nadaafada magaalada siyaasiga ninka siyaasiga leh marka waa laazim in mar walba laga hadlo ceeb ma aha caay ma aha xisaab baa imaan doontaa waqtiga siyaasiga waa la gaaray dadna muxuu u kala bixi hadda waqtigan joogno waa dowladda dadka dowladda dhisan waa inay ogaato dowlad iyo mucaarad inuu jiro dadka leh waa nancaynaya inay ogaadaan inuu dowlad iyo mucaarad inuu jiro ninka mucaaradka shaqadu haysta maxaa waaye shaqadiisa maxaa waaye wax alla waxa qaladka adiga samaynayso inuu gacanta ku taago uu farfiiqo shaqadiisa waaye inuu sheego meeshan qalad baa jira meeshan qalad baa jira meeshan qalad baa jira adigay ku taallaa inaad sixi mise min kale marka adiga dowladda ee ada mas-uuliyadda ku saaran hadda waqtigaan joogno waxaan ka hadlaynaa waan farfiiqaynaa wixii jiro dhibaatada jirto hadhow markii 2022 January bisha koowaad eegi la gaaro oo firimbiga lagu dhufto annaga markaa waxaan ka hadli karnaa waxaan qaban doonno laakiin hadda dowladda dhisane waa inaan mucaaradno aan sheegno dhibaatada jirto maxaa yeelay nin aan wax ka qaad aan kursiga ka dejisan rabo soo inaan cilladiisa aan sheega maaha hadise kale ho qaadi hadduu fiican yahay maxaan ka daba dooni accountability waxaa laga jiraa hadduu fiican yahay uu wax samaynaya ani maxaan ka daba dooni marka waa in la xisaabtamo waa in la xisaabtamo xoolahaniito annaga aan ku doodayno maxaa musiibada maxaa waaye horta ninkii biyaha la aabaale annaga waa nalacaynaya gurigiisana biyo ma qabo ninkii qaylinaya hata kii mas-uuliyadda haya maaha waa shicibkii oo le annaga waa nalacaynaya waana ladagal daranya waa nalacaynaya asagana biyo ugu qabaysa mayso gaari biyo lagu shubanaya hospitaalkii daawo kuma haysto eeguu tago maxaa la dhihi kaa soo gado wax asagii baa haddana waa nalacaynaya nasiib darro waa dadka shicibka wey shicibka waa inaad diyaar uhaatiin inay nimanka soo doorateen miiskaa soo saartiin nimankan lasoo doortay meel kale kama imaani ilaahayna noma soo dirin annakaa soo dooranay ayukaana noo imaadeen oo na dhehen sidan iyo sidan iyo sidan baan qabanaynaa soo saa ma ahayn nin ay ninka u yeerateen ma jira aa dhadan kaala warno isoo istaag adaan ku qaadanay na lidhigare ma jiro asagaa imaaday asagaa program la imaaday asagaa fikrad la imaaday marka waa inaad kula xisaabtantiin dadka mas-uuliyadda la saaray innikan xisaabtan maxaa waaye war hebel war xoolaa lagu soo dhiibe antana lagu soo dhiibe maxaa qabatay waa runtaa walaal baan nahay ehel baan nahay saaxiib baan nahay soo saa maaha laakiin wixii lagu soo dhiibaaw maxaa noogu qabatay maxaa noo samaysay marka taas waa laazim in laga hadlo mar kasto soomaali haddaana horta waa dhagaha aad u taagnaa waan garanayna siyaasi se aad dadkiina kulli waa informed nin aan wax ogeyn ma jiro ha wax walba ogtiin marka xoolihiina ambaan laleenahay dadka mas-uuliyadda haysto maanta ku fadhiyo including majority leader asaga waa la xisaabtama ha asaga waabka asagaa kule anaa diyaar ila xisaabtan marka nin walba waa inuu sidiisoo kale diyaar u ahaado inuu lala xisaabtamo marka taas waa taas waqtigeeda inaan iskugu maan doonaa innikana waxaan u malay waxaan kaniga filaa garab inaa arrinta igu noqotiin hadday kheyr ku jirto ilaahay inuu ii fudeeyo innikana i doorta garab ii noqda taariikhda markii la gaaro hadduu ilaahay yiraa doorashada kelima ee ii orda dadka wax igu sheega inuu ninkaa taagan maanta ka dambe ninkiini dhodeeqo wuu haray asagaa afkiisa ka dhee ani ambersadkii istaago ani ambersadkii istaago nin baa shalay ugu yiri haddii lagu dhoho fatixa qaada maxaan fali buu yiri nin baa anagoo soo meesha muxuu yiri haddii lagu dhaho fatixa qaado maxaad fali ad waxayna fatixada ha marin adiga ila saas ad intaa imaataa idhin fatixa marin dadka kale ugu soo socdo idilbo fatixada ha iisoo marina dhinacaasayto fatixada ii maraysiin maxay noqon ilaahayow ninkaniito dee kheyr ugu jirto si fatixada iisoo mara laakiin deeqo fatixa mara har taa fatixada iga ahato culummada ii duceyn si kale iigu duceyn muslimkaa si kale iigu duceyn marka saas baan kusoo koobi arrintan.